kusoo dhawaada muuqaal cusub. Inta aad muuqaalkan kusoo dhawaanay, waxaan ka codsanaa haddii channel-kan aad ku cusub tahay inaad subscribe ii saarto si aan u gaaro 1 million subscribers. Waxaan ku dhownahay ama wadadeed aan saarannahay in aan million aan gaarno. Waxaan ka codsanaa in aad ka mid noqoto asxaabta million-ka gaarsiin lahaa. Come on guys, come on! Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin muuqaalkeena. Caawa! Wuxuu ku saabsan yahay? Waxaan isla joognaa Elias! Dad badan ayaa halkan kusoo safi doonaa. Qofkii ku magacaabo ayaa la rabaa in aad kasoo dhex saarto. Waxaan ku hayaa 3 su'aal. Su'aashiiba waxaa ku ballan qaadayaa inaan abaalmarin ahaan ku siin doono 100 ringgit. 3 badii aad ka jawaabto waxay ku noqonaysaa 300 ringgit oo u dhiganta 25 doolar. Alaa kulli xaal, su'aashiiba haddii aad ka jawaabtid 25 doolar ayaa ku siin doonaa. Indhaha kaa xiri doonaa, kadibna waxaa la rabaa inaa qofka aad khayaastid gacmiis aad taataabtid kaliya. Are you ready for this? Yes! Guulo ku rajeynaa Elias! Intaa dad badan kuu soo safaa, kadib ayaa waxaan ku dhihi doonaa hebel ka soo saar. Inta aanan ku dhihin hebel ka soo saar, insha Allah indhaha kaa xiri doonaa si aadan u arkin dadka soo babaxaya. Okay, soo dhawaaw. Nimaayo markii dadka ka taabanaya. Ah, walow wadaa, aad laag wax ma arkuusa. Wayay, soo baxa. Saan ustaag. Maa, caadiga, caadiga ustaag. Soo baxa. Alaalu soo baxa. Soo baxa, soo baxa. صباح تيلا waye hay Elias, are you ready? Yes. Insha Allah guulo ku rajeyn doonaa gacmiin soo taaga. Gacmiin in soo taaga. Waye hay Elias, waxaad soo saartaa Tina Free. Kokal ma dhawn? May, bis. Waye hay Elias, diyaar u taa umalena? Ha. Saahday balanteen ahayd bo number ayaad sheegaysaa. Hey. Meesha ay ka jiraan waa ogtahay. Dhankan 1 ayuu ahaa. Qofka xig 2 ayuu ahaa. Qofka xig 3 ayuu ahaa. Qofka ugu dambeeyay 4 way. Marka Tina number K ayay ahayd. Number 4. Oh my god. Congratulations man. Waa sheegtay. Uu sheegay in Tina ay number 4 ay ahayd. Balanteen waxay ahayd ala su'aal in aad ku guuleysanaysid 100 ringgit. Hadda lacagtaadu waxay noqotay 100 ringgit. Waxaan ku hayaa another game oo aad ku guuleysanaysid 200 ringgit. Diyaar mu tahay? Okay, indhaha xir. Waxaan ujeedaad? U dhaaro? Wallahi. Okay, inta soo jeeso. Haka codka imaan maqlayn ma malayna? Codka muhiim ma caad waay.
ديار ميا ها ديار واي الياس الياس واحد فيرين يا عايز سيريس وليل اوكي هدو فريو حتى اندعي وحربو بساسة كارا ما سنتاي الياس واحد صوصارتا واحد صوصارتا أبيرا أبيرا صح الخوف كلا قولي ما هاي ويا هاي قال صباح مركة ويا هاي أبيرا نمبر كي أيو أها حسوسنا ماشي وحاي جوكتو لحخف أبيرا نمبر كي أيو أها نمبر 1 هذا او ماي جاد واخياني تاكتيكا واستعمالي ما فهمتي مركا لاست جيم ايام كو هيا هل جيم واد قولي ستي هل جيم كلن واد شيكتي مركا ان شاء الله لاست كوبيشن واي هدي اد شيكتو وحات اول مره انه هليسا انضا 100 رينجيت سؤال شاسن وا سؤال شا او دمبيسو اي لاغا ربو ان ات هويدا سو دخسارتو Are you ready for this? Yes. Okay, so just Edna, so back. And tomorrow? Sas u juice, sas u tag now. Wait, hey, are you ready? Yes. Yes. Inshallah, is digi. Asofirina. How is it to hear you? Hey, thank you. Amma sa tay. Lakin asofirina, alu yar. Okay, diar tay. Ha. Hadu ahma ujida. Udaro. Wallah. Wallah hadi udar. Wallah. Wait, hey. Last game way is digi. Ni dadan qair u sheeg xisaabtan markaan waxay noqonayaan toddoba qof ay noqonayaan waxa la rabaa in aa sheegto hooyadaada nambarka ay ku jirto haa ma fahantay marka inta ka bilaab بسمي او ماي جاد مكسعيل كرم اوكي دم لا وكو سئلنا واه ما دام اي بدينين دتك وا اسكو دحياي ورك ان شاء الله انت كبلاب يا
Bismillah. Bismillah. Galle subax abti. Oh my god. Well, last game. Hatta hadi arabtid wa ku sii celin kara, laakiin already law mar ayaad yani janis waxa u heesay inaad qof walba atataawte. Ala kulli hal sa ku sheebo meeshan waxa joogan ilaa 7 qof. Waxa la rabaa in aad soo saarto nambarka hooyada nambarke ay hooyada ku jirtay. Number 3. Markan ku arko waan ka maqsuud ila murugadan qabee hooyoy macaan muqagu iga mayri ila intan soo mare hooyoy macaan intan ka maqan waan maqano ma faqiyo hurdab Wiska mana eho yoy maa Kale sedku ogaatay Oo walaal sedku ogaatay Nambarka 3 inay hooyada ku jirtay ku ogaatay I don't know sedku ogaatay khayaas Walaal moy Yeah oo khayaasay ama uu gartay ala kul hal qof qof hooyadiisa dhumays balay adna caadi waay waxal dream kara hooyonimo yeah Ilyas waa khayaanay adna gacmeed dhan ayaa bedelnay ee jijimo iyo faraanti iyo saacad kuma ogeenin still yeah saas ay tahay waa u xirnay adna waxa soo dhaweyn karo dhanka gacmaha ee waxaan is dhig karaa ee Asia waxay wadaa dhan waan ka furay waxaan ku wareejiyay adna si asal loo khayaamo sidaas ay tahay still uu gartay Ilyas congratulations man you win ma aha guulaysid Abu Bakar وحساب سو سابع يا ولو باهي واحد كقولي ستي لو بقول رينجت او ديغ انت ميخ دول راي موغيت كنتون دول راي سيا اوكي سؤال ويدينا ادنا معنا واخي روتي هدي الياس وكو جرنوي ما حد ريملت طيب نو بروبلم بعد ريم لي الجواب نسيت اي نو هل مر لي نو عمامت هدي لعلى ويلكا او كو غران واي ما حد ريم لي اوكي اوكي باي دي ملان ادوي اود ويسي كلي واخ واي هو نيمو يعني قفكي دريم كرا يا دريم كرو انكستو يعني aan dream laha hadii Ilyas uu garan waayo hooyadiisa iyada inay yaani waxba ay si ka ahleed ama ay ni jabuleed alaagul xal meeni jabin way farxayaa adna insha Allah arurtaad baara la kaga dhigo insha Allah ka badan ilaaha ku siiyo marka waa ka asxaabta markale mar labaad waxaan u hambalyeynayaa Ilyas insha Allah dhan commentiga lagu soo hambalyeeyo Ilyas wuxuu kamid yahay team 27 waxaan aad iyo aad idinka mahadcelinayaa daawashada muqaalkan aad daawateen waxa ino balan ah muqaalka xiga insha Allah sidaas iyo nabad gelyo bye bye naxariisto waa dhala darbiga ku dhaxaase aad iyo aad aad iyo aad aad iyo aad ma aad بارد والله وايد كره ما يادو وريه حتى جيمل سميو يا جيمل سميو هذه كتينه وكو حرو او قلا ديس جيم يا يحر والله غرغر حتى يحر فليغاتا والله بلا يا با والله تيك توك دو فرانت وايد